بره فدي مالها اسكدالن او what is 15 for you لغي بلاوا يا نقانا او لسكو بوقو لكن لوغد صحدا اهدا لو تگايا كوليج كان او لوغو مغاعابو سيتيزن ايا لغا دافري مغالد مقدشو waxaan lagu baran doonaa maadooyinka cilmiga kombiyuutarka luqadaha iyo maadooyinka kale ee aasaasiga machadkan ayaa laga furay xaafada Taleex degmada Hodan gaar ahaan agagarka masajidka Cabdirashiid munaasabada lagu daafuray iskuulkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka sare ee college-ka baahda waxbarashada iyo marti sharaf kale ugu horeen munaasabada waxa daafuray Sheikh Sahal Aadan Caafi oo kamid ahaa culimadii ka soo qayb gashay munaasabada waxa la rabaa in cilmiga islaamka iyo shariicada islaamka aasaasiyadkeeda qofku inuu ka soo dhismo markaas kadib waxa weeye uu maadigi oo waxa weeye uu barto qofkaas asaga wuxuu garanaya nacfiga maadiga ay leedahay ninkaas garanaya dadka muslimiinta ay runku aanfaco markuu maadiga baranayo wuxuu baranaya luqadda uu baranayo meesha waxa ku qoran hadda luqadda in lagu baranayo luqadda ayda hadii niyada loo wanaajiyo sawaab cadiima iyo ajri weyn ayaa laga helayaa dhaqaatiirta inuu ugu shaqeeyo dadka muslimiinta oo ugu waafciliyo eeraboodiya marka la maray dadka ugu kaalmeeyo ninkay luqadda ku xumaato oo ugu tarjumo sawaab uu ka helayaa marka luqadda la baranayo marka waxaa la rabaa in niyada intii loo wanaajiyo kuna shaqeeyo islaamkana ku anfac inta kadib waxaa goobta ka hadlay Bisle Xasan Maxamed oo kamid ah marti sharaf tii ka soo qayb gashay munaasabada daafurka iskuulka Citizen dhalinyarada hadda jirto anaga nasi badan yihiin anaga marka jaamacada aadayna malaha dhowr 27 jir ah marka 26 jir ah marka jaamacada aaday marka aan jaamacada tagenay waxa la yidhi meel la dhaho tuition luqada si fiican mu aqoon xataa maahna ma wax badan kama fahansanayn bare fadhi meelahan iska daalan oo what is 15 for you laga bilaabaya naqaano oo la isku buuqo laakiin luqada saxda aheyd loo tagaaya markii aad luqada wax ku baraneysidne afkaaga oo isna aheyn aad wax ku baraneysidne aad ay u adagtaa waxa ku qasban tahay sanad kale inaad dib u dhacdo hadda xataa jaamacadda Soomaaliya waa lagu soo kordhiyay maxaa la yiraahdaa in oo lagu dar hal sano oo aasaas ah marka adigoo heli karo adoo iskoolkaaga dhigto dugsigaaga sare dhigto inaad iska dhistid maxaa la yiraahdaa aasaaska iyo luqadda waa fursad aad u weyn kulay dadka fikirkaas keenana waxaan leeyahay waa ku maadsantihiin dhalinyarada u dadaasheen haddii aan soo jeesto horta meeshan waxaa ku qoran and speak English with confidence and wax ka muhiimsan ajir marka waxa soo dhan marka wax baranaysid luqad kasto English ka meel walba galaya marka computer-ka wuxuu kamid yahay waxyaabaha hadda qasabka ah inuu qofka barto marka asiga waa far badan yahay laakiin basic-ga ugu muhiimsan ma horta wax walba computer-ka ay ku jiraan marka waxaan xusuustaa waagii aan maxaa la yiraahdaa meesha tagnay aniga background-kayga waa computer science waaye nin naga horreeyay oo lotki naga horreeyay ah oo dhameynaya markaas waxaan ku yiri Soomaaliya goorma kugu dambeysay wuxuu igu yiri nio Soomaaliya sanadka koowaad aan tagay haddana uma socdo maxaa dhacayaan dhahay marka wuxuu igu yiri markaan sanadka koowaad aan tagay oo basic-ga aan qaatay oo jaamacadda hal semester semester-ka labaad aan dhameeyay waan tagay fasaxa u tagay odayaa wuxuu ii keenay yiri computer jajaban markaasuu ugu yiri samee computer-kan waa fahmi karnaa waqtiga aan ka hadlayo waa 2006-2007 qofka awooday inuu computer haysto qof oo wax badan fahansan uu ahaa haddana wuxuu u haystaa computer-ka qofkii bartaba waxa dhan inuu yaqaanaba ninkan waa programming language hardware loo keenay isku xirxiraa la yiri samee war waxaan ma aqaano maxaa lacagta lagu qasaarinaa la yiri hadii aad computer-ka samayn karin marka computer skills-ka marka waxa waa hadda dadku way wada faahfaahsan yihiin laakiin marka aad jaamacadda aadid talaab kasta aad qaadid waxa u baahan tahay inaad computer-ka sa isticmaashid Master Al-Sam Suleiman waa mid ka mid ah macallimiinta ajaanibta ee wax ka dhigi doonta college-kan Welcome to the inauguration of Citizen College, a place where the seeds of linguistic proficiency and cultural understanding
will flourish. It is with great pleasure that I address you today, standing amidst the promise of a vibrant educational journey ahead. Language, as we know, is the cornerstone of communication, connection, and collaboration. It transcends borders, enriches lives, and opens doors to new opportunities. In our increasingly interconnected world, proficiency in English is not just advantageous, but essential for personal and professional growth. I'm honored to stand before you today to introduce our English language program, a testament to our commitment to fostering linguistic proficiency and culture understanding in our community. I encourage you to approach each day with enthusiasm and a thirst for knowledge. Your journey here is an invitation to explore, to question, and to grow, supported by a community to your success. Siyaada Muhammad Aadana, maamulaha college-ka Citizen ayaa soo xiray munaasabada isaga oo ka hadlay waxyaabaha uu qaban doono iskuulkan. Waxa jira muhiimadda inaan ka abaarno xurka oo ah iskuulka Citizen College maxaa lagu barnayaa muxuu sumcna way kaga duwan yahay waxbarashada macna college-ka ama iskuulada kale ee lagu barto luqadaha ee magaalada. Iskuulka luqadka lagu barto insha Allah Taala waxa lagu barnayaa luqada ayaa ku ah iyo waxaan lahay scientific-ga maadooyinka sida science-ka, waxaan lahay maths-ka, physics, biology, chemistry, oo marka ayagana macalimiin u diyaarsan oo marka aad iyo aad macna waayda xeelad ama khibrad dheer ku leh xagga maadooyinka aan sheegnay ee joogaan. Waxaan aad iyo aad macna waayda aan insha Allah Tacaala sameyn doonaa inaan hubinno oo marka si daacad ah oo marka aan danays ahayn in ardadii aan markaa wax u barno insha Allah Tacaala saan rajaynayo. Bulshada waxaan ka rajaynaa inay macnaha waayda hadala aan sheegayno inay macnaha dhab raacaan oo marka ay sameeyaan insha Allahu Tacaala waxa aan sheegayno in dhabta in kaleeto inay macnaha nagu war hayaan oo qof kasta halkan joogo qof kastana maqli doonaba uu noqdo qof ergi ah oo nagana ka soo doona iskuulka Citizen College oo marka macalimiin heer sare oo marka khibrad leh oo si daacad ah ku baraa insha Allahu Tacaala joogaan. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah